جاليدا سوماليات كسو جيدا ديگانادا جبوين كا يكو لغن دالكاسي مرايكن كا يا ديقو راشينا ويقو تلقلين إن لغو سمتبحيو داد كا اي ساميسي عوارتا ديگانادا سي جارسيي وليهن عبد عسيز غريقانا يا وركن كسو دري مغالدا كسمايو iyadoo uu socdo gurmadka ay dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan walaalahooda ku ceeroobay abaaraha dalka Soomaaliya ka jira ayaa jaaliyada mid ka mid ah beelaha deega Jubaland ee dalka Mareykanka waxay deeq raashin soo gaarsiyeen magaalada Kismaayo si loogu caawiyo dadka abaartu saameysay deeqdan ayaa jaaliyadu waxay u soo wakiilatay Sultan Fiqi isagoona ku soo hagaajiyay magaalada Kismaayo salaadinta iyo siyaasiyinta iyo ururada dhalinyarada ee beeshani deeqdan raashinka ayaa isugu jirtay bur bariis saliid waxaan ku dhawaad 200 oo qoys loogu qaybiyay gudaha xarunta magaalada Kismaayo ee ku leedahay rugta ganacsiga warshadaha ee JCCI xubno kamid ah waxgaradkii siyaasiyiinta beeshan ayaa dhankooda tilmaamay in deeqdan ay ka timid jaaliyada beesha Mareykan ay ka soo jeeday Jubaland dadka waa dad Soomaaliyeed oo Jubaland ah oo runtii soo barakacay la badan yihiin difta ka muuqadana u jeedaan anagu halka maanta waxa isku nimid jaaliyada reer Mareykan oo Ohio Columbus oo beesha shan gamaasay tuni 7 iyo 10 oo u soo wakiilatay deeqda maanta ay soo gaadhay oo loona soo wakiishay Sultan Faqi Sultan Said Sultan Faqi Sultankan waa anaga inoo soo wakiishay deeqda inaan soo gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee Jubaland ah oo abaarihii dhamaan Soomaaliya la qabaan waxaan ogsoonahay Soomaaliya abaaraha ka socda iyo dhibaatooyinka ka taagan runtii aniga ku hadlaya afka Sultan Faqi wakiil Sultan aanu ahay Umar Maxamed Umar magacayga waxaan maanta deeqna soo gaarsiiyay walaalaheena ku nool dalka jaaliyadaha Mareykan gaar ahaan Ohio Columbus waxaan u sheegayaa walaalaheena markii hore waa salaamayaa salaam guud ayaan salaamayaa waxaan mahad iska leh dadkii soo gaarsiiyay dadkeena tabaleysan ee soo barakacay ee ku soo barakacay jubooyinka gaar ahaan jubada dhexe dad xulo dhaqata ama birili ahaway oo dhiban magaalada diimaadan runtii aan maaragtaa qaabkeeda aan fahmi karin gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga warshadaha JCCI Mukhtar Sheekh Axmed ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyay beeshani waxa aad ugu mahadelinaa beesha tuni baaqi ay dirtay JCCI rugta ganacsiga iyo gudiga abaaraha Jubaland ee laga codsaday dadka deegaanka degan inay soo dadkooda wax soo taraan beeshii ka soo jawaabtay waxay noqotay maanta beesha tuni oo meesha arkay dadka fadhiya uu yahay dadka abaaraasnaa dhibka ku dhacay ee beeshi jawaabtii ay dirtay gobolka Jubaland rugta ganacsiga iyo ma ay gudiga abaaraha inay jawaab ka soo bixiyeen halka waxaa lagu siinay JCC dhexdeeda iyo nabadgelyada waxa taam ay tahay dadka abaareysan ee tabaleysan ee beesha tuna ka soo jeedaan waxaa aad ugu mahadcelinaa Sultan Fiqi iyo qolaha reer Mareykan Minnesota ee saaxiibiisa ah ee dadka masaakiinta wax soo taray waxaan leenahay jasaakum allah khair waxa la rabaa nin walba suldaan ah lama rabo suldaan ahay dadkaaga inaad Sultan Fiqi soo dadkiisa wax ugu taray Jubaland waxaan u baaqaynaa inta kale oo dambe inaad si dadka wax loogu taray ay u soo taraan waayo haddana ummadda wax la tarin cid suldaan loo noqonayo cid xukumeeyo cid walaal la noqonayo min dama laha JCCI iyo rugta ganacsiga JCCI iyo gudiga abaaraha waxay u hambalyeynayaan mar koowaad iyo mar saddexaad beesha tuni ee Sultan Fiqi hoggaaminaya si dadka wax ugu soo direen Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Gariyaqaan Kalsan TV magaalada Kismaayo.